soo dhawaada warka fiidnimo calan sida media hodan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xoogaga wadaniyiinta oo la wareegay taliska xoogga dalka soomaaliya isla markaasina wararkii ugu dambeeyey hordhacay ayaa soo baxaya calan sida media iyadoo ka duuleysa baahintii xogihii ugu dambeeyey ee laga aruuriyay xoogaga wadaniyiinta ee dowladda federaalk soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne farmaajo ayaa marba marka ka dambeysa issoo daraysa isla markaasina iminka waxaa la ogaadin ciidamada dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan ciidamadii xoogga qaranka ummadda soomaaliyeed ee ku dhex milmayaan isla markaasina ay ka buuxaan xoogaga wadaniyiinta ah oo cabsi xooggan laga qabo haddaba hordhaca ciidamada xoogga taliska ayaa soo baxaya taliska ciidanka xoogga dalka waa mid fac weyn wuxuuna soo maray heerar kala gedisan wuxuuna mar ka mid ahaa ciidanka ugu awoodda badan qaaradda afrika isla markaasina hore loo ogaa ciidamada xoogga dalka soomaaliya wuxuu ku burburay dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay kaasoo looga soo horjeestay keligii taliskii maxamed siyaad barre allah u naxariistay isla markaasina ay sababtay in gebi ahaanba ummadda soomaaliyeed ama dhulka soomaaliyeed ee ciidanka soomaaliyeed uu dhulka galaan dib u yegleelidii dowladnimadii casriga ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya wuxuu helay fursad uu dib ugu soo noqdo wuxuuna dalka intiisa badan ka xoreeyey cadowga argagixisada ee ay maalgeliyaan dowlado cadow ku ah ummadda soomaaliya taasoo ugu horreyntii dowladda qatar ay ka tahay isla markaasina lambar kow ay ka tahay dowladda qatar in ilaa iminka argagixisada ay maalgeliso dowladihii soo bedelayay oo laga soo bilaabo cabdulaahi yuusuf axmed ilaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ciidamada laga dheereeyey in la siyaasadeeyo ama la farageliyo taasoo loo arkayay inay wiiqayso midnimada ciidanka iyo awoodda isla markaasina gebi ahaanba loo madax banneeyey si kastaba ha ahaatee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ciidamadii siyaasadeeyay isla markaasina faraha kula jiro siyaasadiisa dowladda madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo saraakiishii ciidanka u qaybiyey saddex qaybood oo ay kow ka tahay saraakiil looga eryay ciidanka howlgab ayaa tihiin iska huleela labo saraakiil looga eryay ciidanka waxaa tihiin qabiil ama qabiil ayaa kusoo gasheen iska huleela saddex saraakiil hadda hogaamiso balse waxaa lagu xushay keliya inay xoogaga wadaniyiinta ka tirsan yihiin isla markaasina ay u dhiman karaan difaaca madaxweyne farmaajo isku ballaarinta xoogaga wadaniyiinta gudaha qaybaha taliska ay xoogga dalka soomaaliya lambar kow hogaanada ciidamada xoogga dalka soomaaliya waxaa loo magacaabay dhallinyaro aan tababar qabin balse hoos taga xoogaga wadaniyiinta laba inta badan taliyaasha guutooyinka waxaa loo dhiibay saraakiil daacad u ah xoogaga wadaniyiinta isla markaasina wax kasta iyo waxay arkaanba ka hor imaanaya oo aan qofkaanan ahayn xoogaga wadaniyiinta ah hadday rabaan dili karaan madaxweyne farmaajo dalka wuxuu geliyay xaalad aad khatar u ah taasoo cid kastoo kasoo horjeysata fikirka xoogaga wadaniyiinta looga dhigayo qof aan dalka wax ku lahayn isla markaasina uu mutaysan karo dil xarig iyo musaafurin sidoo kale fikirka xoogaga wadaniyiinta ayaa dhiga in dalka keliya hogaamin karo qof kasoo jeedo ururka wadaniyiinta dadka intiisa kalena ay yihiin kuwa la maamulo oo raaciyo u ah xukuumadda iminka talada haysa haddaba xusuusin maxamed siyaad barre allah u naxariistay wuxuu haystay ciidan tiradooda ka badan tahay 200,000 kuwaasoo uu dhammaystirnaa agabka wax kasta ay haysteen waxay dalka ku haysa waayeen xoog iyo siyaasad madaxweyne siyaad barre allah u naxariistay hogaamintiisii qabyaaladaysneed ee soomaaliya waxay dalka u horseeday burbur lixaad leh oo saameysay nolosha heer walba ay ummadda soomaaliyeed ku leedahay isla markaasina madaxweynihii hore lagula taliyey inuu xilka iskaga dego laakiin markii dambe awood loogu tuuray dalkii soomaaliyana dhammaan ay dhulka galeen maanta in dalka lagu qabsado xoogaga wadaniyiinta dowladnimada dalkana loo gacan geliyo urur ku xidhan dal cadow u ah soomaaliya waxay keeni kartaa dagaal sokeeye oo marka ka dilaaco dalka gudihiisa isla markaasina aysan mudnayn xoogaga wadaniyiinta waa dhaqdhaqaaqyo siyaasi xagjir ah oo dhismihiisa maalgelinaysa dowladda qatar taasoo ujeedo gacanta ku leh soomaaliya iyadoo ku taamaysa in aanay soomaaliya ka curan dowlad awood leh oo loo wada siman yahay taasoo keeni doonta in soomaaliya ay si sahlan ula soo baxdo khayraadkeeda dabiiciga ah waxayna arrintan khatar dhaqaale ku tahay dalka yar ee qatar oo dhaqaalihiisa ku tiirsan yahay saliidda ay soo saartay isla markaasina aysan haysanin dakhli kale oo meel ka soo gala dalka soomaaliya waa dalka saddexaad ee adduunka ee ugu badan ee haysta khayraadka shidaalka dabiiciga ah oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka qatar
وانا السبب تكليه امال جلسو الشباب اسلام مركاسنا اي مر والبلا عق ملايين كبي حسو دور شوين كدلك كدعضو سيدا مدحوين فرماجو مركي او صوبح يفهب ياسين ملايين دور او كبي هادبا حوقق ودنيين تمالي مالي كدن بيسو ايسا سو تريسا اسلام مركاسنا دولة دقيت كستا ايكو دحمل مين ام حوق ايكو قبسدين ايان سو صوت قدبين دونا هدي الا قدرو لنا عكلا مسجد كويا لا صوماليا او لحري كدب مركي لقه هلي عابو قصقالي طبان اي وركي ودن بيك صوبح يا مسجد حريد يرو كمدا مساجد ugu waaweyn ee dalka gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa maanta gabi ahaanba lagu dukan salaadii Jimcaha kadib markii la xiray masjidkaas isla markaasina cudurka caabuq laga helay culimada gacanta ku haysa maamulka masjidka Xareed Yarow ayaa isla qaatay in masjidka la xiro sabab la xiriira cudurka faafay caabuq 19 oo si weyn ugu faafay gudaha dalka Soomaaliya waxaana dhawaan cudurkani caabuq 19 laga helay qof ka mid ah jaamacada masajidkaasi ku dukan jiray sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah culimada maamulka masjidkaasi midaasi oo u horseeday in culimada qaataan go'aanka xirista masaajidka isla markaasina gabi ahaanba albaabada loo laabay masjidka Xareed Yarow ayaa noqonaya masjidkii ugu horreeyay ee gudaha Soomaaliya la xiro tan iyo intii uu dalka ka bilaabay cudurka faafay caabuq 19 oo hadda ku sii faafilaya dhammaan gobollada dalka gaar ahaan ee u badan tahay magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey go'aan uga qaadatay xirista masaajidda inkastoo uu ka dhashay guux badan oo la laalay go'aankii dowladda waxaana hadda sare u sii kacaya cabsida laga qabo in gudaha masaajidka uu ku faafo cudurka caabuq 19 maadaama ay dad badan isku yimaadeen isla markaasina dad waayeel u badan yihiin dhinaca kale dacwad ka dhan ah danjire James Swan oo loo gudbiyey golaha ammaanka qaramada midoobay golaha isbeddel doonka Jubbaland ayaa golaha ammaankii qaramada midoobay u dirtay dacwad ka dhan ah ergega gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Master James Swam qoraal ay golaha u direen golaha ammaanka ayay ku sheegeen in intan iyo markii James Swam uu madax ka noqday xafiiska qaramada midoobay Soomaaliya bishii May 2019 ay luntay sharaftii iyo ammaanadii lagu qabay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen waxay sheegeen in James Swam uu ceersanayay danaha dhinacyo gaar ah kuwaas oo horseeday dagaalo isla markaasina la ka hor imaanaya ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga ee qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo xafiiska uu dhaartay ayaa lagu yiri golaha ayaa sheegay in warqadii ka soo baxday xafiiska UN Soomaaliya 28 April ee lagu taageeray heshiiskii Axmed Madobe iyo qaar ka mid ah siyaasiinta ka soo horjeeday ay tahay go'aan ku taageeraya musharax ku guuleystay hanaan doorasho oo aan dhameystirnayn oo dhacay bishii Agoosto 2019 golaha ayaa sheegay in James Swam la saftay afar nin oo ay sheegeen inay isku beel yihiin oo heshiis gaar ah isaga oo iska indha tiraya 32 kale ee beel wax ka dagan Jubbaland isla markaasina oo gabi ahaanba uu kala saftay sidaasi daraadeed ayay yiraahdeen golaha James Swam hadda kadib lagama soo dhaweynayo deegaanada Jubbaland waxaana codsanaynaa in laga qaado xilka xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixinta lagu yiri golaha isbeddel doonka ee Jubbaland ayaa iminka u dhaaranaya James Swam isla markaasina dacwadooda u gudbiyey qaramada midoobay isla markaasina ay sheegeen xilka laga xayuubiyo Master James Swam James Swam ayaa inta badan ka soo horjeestay doorashadii halkaas ka dhacday iyo heshiisyadii halkaas lagu heshiiyey si kastaba ha ahaatee James Swam oo qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya ayaa saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo isla markaasina inta badan doorashadii ka dhacday Agoosto 2019 Jubbaland si ba'an u diiday isla markaasina sheegay in halkaasi doorasho cusub lagu celiyo si kastaba ha ahaatee hadda ayay ka dhex dafan tahay Jubbaland iyo James Swam isla markaasina waxa ay sheegeen in marnaba laga soo dhaweyn doonin magaalooyinka Jubbaland haddii uu booqasho ku yimaado Master James Swam.